السلام عليكم ورحمة الله. سيدي رئيس الوزراء الصومالي حمسة عبد البر يا وحى وسوجاري هذا حرونتا هي أدم مارينتا يمسيبوين كقرنك الصومالية صدمة وحنا كسر دمي قدومية هي أدم مدن محمود معلن عبد الله رئيس الوزراء يا وحى وبوقضي وحيها أيك كوبنت هي أدم مارينتا مسيبوين ك si uu ugu kuur galo shaqada ka socota halkan waxana qaburada iyo dadka cilmiga u leh shaqada hay'adan ay u sharaxeen digniinihii ugu dambeeyay iyadoo markii ugu dambeysayna uu ra'iisul wasaaruhu yimid xarunta ka digista halis wadareedada oo halkaasina loogu sharaxay dabcan roobab xajmigoodu uu ka badan yahay sidii hore oo soo foole ra'iisul wasaaraha ayaa intaas ka dib shir jiraa'id halkan uu ku qabtay waxa uu ugu horeen uga mahadceliyay hay'adda iyo maamulkeeda shaqada ay hayaan waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ay qaataan fariimaha iyo digniinaha ay hay'addu la wadaagayso si ay uga baaqsadaan ama looga hortago qatarta ka dhalan karta roobabka la sheegay in xajmigoodu ay aad u badan yihiin laakiin waxa la rabo waxa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo haddaysan dhicin وهذا واسيل الربيع إن براي بدعين يمسوي بدعين لكن هذا يدعى سكهر بافيان أنت عن عن محاكم ده إنسان دعين إن لجسي تبتيسته ولو دير جروب كمسلمين هادنا دبيله يروبك إله سبحانه وتعالى روبك دبيله وط أما دبيله بس هذا إن كستوا هذا سيد الشيء جايو دبيله صوص هذا إيو duufaana soo socda aad loo akhrinayo waxa haddeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtay inaysan dabaylahayn meesha roob inay tahay waxa cabsida keenaysa roob aad u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxadii dii jirtay ama aynu de marka xaalad caadiga ah baaxad aad uga weyn dii doona sida la maleynayo kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenay oo dadku ay aad ula sii cabsidaan ma jirto dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan arrintaas sidaas ma aha laakiin waxa laga hadlayay waxa weeye oo haddaan ribootka laygu siiyey badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirtee waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha labada webi iyo hareerahooda weeye oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa marka dadka dhulkaas degan soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaar ah fariintan ugu direyna waxa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay mar walba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo direyba ilaahay inuu nasiiyo sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo direyba inuu ilaahay naga xijaabo ayaan ilaahay subxaanahu watacaala baryaynaa dadkeena in ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas duufaan mahe roobabkaas khayrkooda ilaahayna siiyo shartoodana alla dhinac inaga mariyo waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha in gargaarka ka shaqeeya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya NGO-yada dhammaantood in ay garab istaagaan hay-adda SODMA lana kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi timaado oo maxaan ku dhahaa hadda laga digayo Maxamuud Soo Faysane TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho